kusoo dhawaaw channelkayga Yasmin Handmade. maanta waxaan rabaa inaan sameeyo dhago iyo katiin oo laga sameeyo kuulal kuusha cad ah. marka kan waxa waaye wire kan waxa waaye duna laga sameeyay, laakiin aniga guriga ii teelay. hadaa rabtid waxa meesha laga helaa waa idin soo diraa. kan waxa waaye dhagdhagaasha la geliyaa, katiinka la geliyaa, maxaa la geliyaa jijimanka, wax kasta loo isticmaalaa. marka waxaa idin tusinayaa waxa waaye intaas oo dhan wataa. haddii aad rabtid intaas meesha ku jirto dhan camal waxaa lagaa siinaa wax yar. hadaa rabtid hoosa idin soo dhigaa meesha ka helaysid. marka waxaa u baahan tahay geedaha oo loo isticmaalo jewelry-ga, midka lagu xiro, midka lagu qabto waaye saddexdoodaba, midna waa lagu jaraa. marka wire-kaneeti waa jaraysaa, haafaa u baahan tahay, waa cabiranaysaa qoortaada intii la eg, ama hadda ilmo u sameynaysa ama adi haddaa sameysanaysid. kan yariiskana waxaa waaye wuxuu celinayaa kuusha inay baxdo. marka waa laisgelinayaa, kadib waxaa soo qabsanaysaa mujidada meesha yariista inuu galo waaye. waxaa soo qabsanaysaa geedka lagu adkeynayo, waa saxanaysaa ilaa meesha uu kaaga galo ugu celisid, sababtoo ah kuusha kuu celinaadan kuusha ku wada shubayaa. kuushana waxaa waaye adii dhinacyada dhan inaad ka qaawada dhammaysid, aad wada buuxsatid. markaa buuxisid wax yariis lay ka reebaysaa oo inta yariista oo mataqaana aa xiranaysid. marka hadda kanna waxaa waaye waxaa isticmaalnaa iyadan yariista ah, magaceeda hoos idinkugu soo qorayaa, soomaali magaceeda ma aqaanin. marka waad gelinaysaa. kan waxaa la dhahaa kolley waxaa la dhahaa kuwa isku xiro oo malaynaa jewelry-ga. marka meeshaasaa ka gelinaysaa, wadin waa isku xiraysaa. kan hadda meeshaan oo iiga dhegan yahay waa inaan kasoo furaa, sababtoo ah sababta idin tusinayaa saa u sameynayo. waa kaasaa waa isku qabanaysaa, waa xiraysaa sidoo u dhicin. marka kan waa kaasaa intaasoo u egyahay. marka waxaa rabaa in haddan idin tusiyo sida loo sameeyo dhagaha. geeda soo qaadanaysaa, waa cabirahaysaa intaa adigu ku filan oo is leedahay, oo sideed xabaa raba inaan geliyo, sababtoo ah marka tiro la eg aad gelisid dhexda markaa wax ku gelinaysid way kuu fudud tahay. soo wuxuu noqonayaa dhexda mafahamte sideed xaba ka tiriye, sababtoo ah marka katiinka dhagdhagaha markaa waxaa rabtid aad gashanaysid inuu meel dhexda lahaado waa muhiim. waa kaasaa kadib waa isku wareejinaa le, sababtoo ah kan aad u jilcan yahay, waayarka isticmaalaya aad u jilcan. waxaana loo isticmaalaa badanaa dunta aad u sii fudud. mar anoo dunta ka sameeyahana waa idiin soo gelina haddaa ka heshiin. kan duntii ku sameysa dunta aad u fudud, maxaa yeelay haddii aa waayarka ku dhibaa duna isticmaali kartaa, oo dunta harqaanka camalaa isticmaali kartaa, oo 3 mar 2 mar camalaa isku xiray leebes. geedaha yariiska haddaa aan ku xiraayin katiinka haddaa rabtid kanna ku xiray, kan waxaa u wareejinaya waxaa waaye meel waxaan banaysanayaa ee ii gasho kan dhagaha yariiska ma aragta dhegta la geliyo meeshaas yaalo. haddaa dhawaan sameyna waa arkaysiin. marka kaasoo kan oo isku xiray lee waa isku qabanaysa sidoo kaaga dhicin. waxyara isbeekasi mafahanteen aad u dhib badan yahay, marka sababta wuu yar yahay. marka wax oo fudeed waaye, aad iyo aad u fiican tahay. mararka qaar haddii aad shad waxa aad ka heshidoo kale aad ku aragtoo kale meeloo kaleeto inaad samaysan kartid, aad iyo aad ay muhiim u tahay ama ay u fiican tahay. qof kasta wuu jecel yahay inuu wax samaysto, khaasatan aniga isku jeclaa inaan iska samaysto waxyaalaha. aad iyo aad jewelry-ga uu muhiim u yahay, sababta badanaa waa la xirtaa, aroosyada loo xirtaa, gurigaaga u xiri kartaa, ilmahagada u xiri kartaa haddaa gabar haysatid. aad iyo aad u fiican yahay. marka aniga waa iska jeclaa inaan sameeyo. marka hadda waa kaasaa waa isku xirayaa, waa gelinayaa ina wax yariis le geeda sitii, sababta dhegta la geliye waaye. haddaa rabta boola haddii aa haysatid caaga ku xiri kartaa, haddii kaligaa rabtidna waa xiri kartaa. kan 2 kalar waa mujediino, waxay kala yihiin dahabi iyo waxa ani haystaa laakiin idinku sameeyo. haddii aa rabtid seema ka dhigi kartaa, wixii haystaa ku sameysan kartaa. marka hadda halkaa dhiga idin tusinayaa sida loo sameeyo. waa aragteen dhegta kalaan soo sameeha. marka aad soo sameeyay kadibna sawiraa ka soo qaadayaa. sawirkana markii oo inka arki doontii sawirka sidoo noqonayo ugu dambeyntii.
marka waa ku mahadsantiin daawashadiina. haddii ay igu cusubtaa subscribe saar, haddii oo sheeg haddii aad ka heshay videoga like saar sidoo aniga ay igu dhiirigelin aan dhiirigelin u helo. so maxaa yeelay waxaa sameynaysa waxaa fiican haddii laga helo waa sii sameynaysa waxyaabo kasii fiican. marka waxa idinkaga baahanaa waxaa waay dhiirigelintiina. waana ku mahadsantiin daawashadiina.